kulankoodi caadiga ah yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo shirki doominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa waxaa hor yimid wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka dooday laba hindise sharciyeed oo kala ah xeerka dowladaha hoose ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha ay soo gudbisay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo cod gacantaaga ku ansixiyay labada hindise sharciyeed oo maanta la ansixiyey. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo TV-ga Star la hadlay ayaa tilmaamay in ay muhiim u tahay in xeerka maanta ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Hirshabeelle Axmed Nuur Bashiir ayaa xildhibaanada kaga mahadceliyay ansixiyeen hindise sharciyeedada ay soo gudbiyeen. intaas kadib haddii aan usoo laabto su-aashaadii, baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey hindise sharciyeedkii la dhihi jiray ee dowladaha hoose oo muddo badan ma aragtay yiilay oo mar la arkaba la kulmayo duruufo oo maaragtay hadday noqon lahayd fatahaado iyo hadday noqon lahayday webi qallala iyo hadday noqon lahayday maaragtay annagoo howlo kala galna karaa siyaasadeed iyo waxyaabo fara badan ayaa maaragtay mar la arkaba dib u dhigaaya iyo aad ayay waxtar u leedahay. waxaa lagu dhisi doonaa haddii la raali noqdo in kounsale in la helo oo maaragtay degmo la arkaba iyadoo dad kale ay soo doorato oo dad ay soo doorteen ayagoo shacabka rabitaankooda ku yimid inay xukumaan meesha dadka hadda jooga. fiicanna insha allah waxaan rajaynaynaa in lagu sii tilaabsado sharcigana haddii wax yaraan ka sheego wuxuu wax ka badali doonaa sharciga oo dhan. dood dheer kadib gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa sheegay in la ansixiyay hindise sharciyeedada ay soo gudbiyeen wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay inuu kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Hirshabeelle uu xiran yahay liban cabdulle maxamed liban lakiman star tv dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada jowhar